wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa shaacisay 8 qof oo laga helay xanuunka neefabaarka ee COVID-19 baaritaan la sameeyey 24 saacadood ee lasoo dhaafay. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay madaxa xidhiidhka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf. Sidii caadada inoo ahayd, waxa aan doonayaa halkan inaan bulshaweynta reer Soomaaliland kula wadaago xaaladii cudurkan loo yaqaano COVID-19 ee 24 saacadood ee u dambeeyey. Waxaa kaloo wararka aan ku darayaa tirada guud ee laga bilaabo marka cudurkaasi uu bilaabmay ilaa maanta inta u dhibatay, inta uu haleelay ayaan iyadana ku darayaa waxa aan sheegayo. Haddaba aan ku bilaabo tirada guud ee cudurka lagu xaqiijiyey ilaa hadda waxa weeye 384 qof ayaa laga helay cudurka. Tirada iyada ah 8 qof oo shalay laga helay ayaa ku jirta. Markaa shalay 8 qof ayaa laga helay, 8 qofba waa rag, dumar kuma jiraan. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka marka dhammaan la isku daro ilaa markii daweynta la bilaabay waa 7 iyo 50 qof. 7 iyo 50 qof ayaa ilaa hadda ka bogsaday cudurkii. 7 iyo 50 qof waxaa ka mid ah 3 shalay laga saaray isbitaalada oo bogsaday. Markaa 3 ayaa cusub oo laga saaray isbitaalada. Tirada guud ee dhimashada waxba iskama bedelin, 22 bay ahayd, maantana waa 22. Markaa ilaah mahadii, cidi umay dhiman cudurkii 24 saacadood ee u dambeeyey. Tirada guud ee dhammaan dadkii la shaybaaray ee cudurka laga eegay gebi ahaan waxa weeye 1,452 guud ahaan. Marka shalay 3 qof oo keliya ayaa cudurka lagu soo xaqiijiyey. Tirada guud ee wadanka dadka soo gala laga eego cudurka inay ogtihiin kala duwan meelo badan oo wadanka laga soo galaa jira, meelaha waa la eega, iyaduna waa 1,452. Waxa kale oo jirta dadkan le-da ee dhintay cudurka u dhintay 8 qofa cudurka laga helay 8 qofa 1 ilaa 9 waa qof, kuma jiro 10 ilaa 19, laakiin waxa ku jira 20 ilaa 29 waa 1 qof, 30 ilaa 39 waa 3 qof. Muxuu 40 iyo 49 waxa weeye waa 2 qof. Waxa ka weyn 49 waa 1 qof. Bukaankaasi dhammaantood waa 8 raga waxayna degan yihiin magaalada Hargeysa. Xamse Axmed Saliban, Xamse Dubare, Telefishinka Star, Hargeysa.